بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كينا مانتا وعشر كعلين ريفيشن أما النقطين ما دام سؤال بدن لإيجا سوي ديي قابك الله مقعابو الكينيسكا أو فرؤو إن أتبرتو قابك الله مقعابي كرو organic chemistry kale to sale alkiniska ya alkyniska ya aromaticiska waxa furo wa inaad baratid markuu ugu horeysa sidee loo magacaabaa alkane alkane oo ah the simplest of the organic chemistry kuwa ugu fudud ama midda ugu fudud ee lagu barto magacaabista marka laga hadlayo organic chemistry haddaba si loo barto magacaabista alkyniska waxaan u kala qaadqaadaynaa step by step talaabo talaabo oo marka ugu horeysa maxaan sameynaynaa marka ugu horeysa waxaan baranaynaa ama waxaan ku barayaa sidee loo doortaa longest chain how to choose longest chain how to select longest chain sidee loo doortaa doorashada la dooranayo longest chain waxaa loo raacaa xeer xeerkaasna waxaa lagu magacaabaa longest chain rule haddaba annagoo raacayna longest chain rule aan magacaawno structure-ka meesha noogu qoran how many ways ayaan u dooran karnaa longest chain marka imasa siyaabood aan u dooran karnaa longest chain longest chain macnaheedu maxay tahay longest chain macnaheedu waxa waaye silsiladda ugu kaarboonada badan silsiladda iska leh tirada kaarboonada ugu badan dooro haddaba marka ugu horeysa aan u dooranno qaabkaas suurtagal ma tahay inaan u doorto waa straight qaabkan aan u doorto qaabkan haddaan u doorto meeqa kaarboonuu ka kooban yahay kow labo saddex afar shan shan kaarboonuu ka kooban yahay qaabkaas bal aan u doorto qaabkan markaa u doortay oo kan aan u doortay si aan u ogaado inaan qaabkaas u doortay straight inaan u doortay waxaan gelinayaa box sanduuq kan longest chain uu ii noqday banaanka waxa yaalana waa branch ama waa side chain branch or side chain qaabkan waa u dooran karaa qaabkee kaloon u dooran karaa structure-kan kale taan fiirino waa isla structure-kii laakiin waxaan rabaa inaan ku tusiyo qaab kaloo loo dooran karo qaabkan ka war kow labo saddex afar shan waa u dooran karaa kow labo saddex afar shan waa u dooran karaa waa qaab saddexaad qaabkan labaad aan box keliya isagana qaab saddexaadaan u dooran karaa kan banaanka yaal muxuu noo noqda marka wuxuu noo noqda baranch laan or side chain middaa doonta dheh qaabka saddexaad oo sidaan ah aan isagana u samayno aan u doorano saddexdoodana isku ansaray keeni doonaan qaabkii saddexaad waa kan asagana box aan gelino boxka maxaan u gelinaynaa boxka waxaan u gelinaynaa inaan muujino
side chain-ka ama baranjiga noogu dhagan inuu bannaanka noo baxo. Haddaba kan waa baranj or side chain or substituent, middaa doonta dheh. Saddexdooda mid kasta aan magacaawno isku magac u keenayaa. Saddexdooda midaa doontaa qaadan kartaa aan magacaawno kan magacaabis anaga hadda ma gaara, laakiin waxaan ku tusinayaa ardayow inuu isku ansar keenayo. Kow labo ka saddexadaa lagu dhegan yahay, kow labo ka saddexadaa lagu dhegan yahay, labada direction ama labada dhinac. Midda aad doonta kasoo bilaabi kartaa numbariska aad ku dul qoraysid. Haddaba intaba aad dooran aan ka bilowno, kow labo saddex afar shan, ka saddexadaa lagu dhegan yahay yaa ku dhegan laba carbon. Laba carbon waxaa loo yaqaanaa ethyl. Magac muxuu noqonayaa marka? Three ethyl, three ethyl, kadibna shan carbon waaye bentane. Haddii qaabkan aan dooranayna aan nambarino, kow labo saddex, kow labo saddex, isku mid waay. Okay, meesha rabnaan ka bilawna, intabaan ka bilawna nambariska. Okay, aan nambarino saddex waa lagu dhegan yahay, yaa ku dhegan ethyl, kadibna meeqa carbon waa shan bentane. Saa ujeedo isku magac waay. Kan saddexaad, kow labo saddex waa lagu dhegan yahay, ama kow labo saddex, meeshaa rabta ka bilow. Saddex waa lagu dhegan yaa ku dhegan ethyl, three ethyl, silsilada ugu dheer meeqa carbon waa shan bentane. Saa ujeedid saddexdii siyaabood waxay noo noqdeen isku magac, three ethyl bentane, three ethyl bentane, three ethyl bentane. Ardayo, qaabkaas ugu fudud ayaa loo doortaa longest chain. Mid kasta oo shan carbon ka kooban waxaan u jeedaa inuu isku ansar keenay, ama si qaloocan u dooro ama si straight u dooro. Jawaabtu waxay noo noqotay isku jawaab. Arday, casharkeenna sidaas ayaa step by step aan ugu socon doonaa. Haddii casharkan uu ku anfacay ama aad ka heshay, fadlan waxba kaama dhibayso inaad subscribe ii saarto adigoo lacag la-aan casharkii ku baranaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto, inaad like-ka ii saarto, inaad ardayda saaxiibadaa u sii sheer garayso oo sanadkan gelaya fasalka laba iyo tobnaad, si ay iyagana uga faa'iidaystaan casharadaan la taxanay noqon doonaan. Channel-kan Baro Chemistry ku xirnaw, page-na waan leeyahay oo Facebook ah. Waad maaragtay casharkan waa soo dhigi doonaa labada meelba casharka waad ku arki doontaa, waana ka baran kartaa. Casharkeenni maanta intaas uu ku eg yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.